iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaa in raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qololkii fardowsiye jannuu qoorsan weligiye qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha qur-aanka iyo sunnaha la ysku ladhay yaan la kala qaadin qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo oo tafsiirka waa lagu qoyaa fura quluubtiinna qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye dadyow qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa. alxamdu lilaah wahanaau lilaah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما ثم أما بعد waxaynu ka bilaabaynaa suurة البقرة aayadda 7 iyo 7 qaala الله تعaalى ilaahay baa wuxuu uhi qul waxaad tidhaa nebi maxamedow man kaana qofkii ahaaday caduwan lijibriil malagga jibriil la yidhaha qofka cadow u ah ee la colaatamaya fa innahu malagaasi nasalahu qur-aanka wuxuu ku soo dejiyey calaa qalbika qalbigaagu dhigay uu keenay biidni illaah ilaahay baa amray qadarayna musadiqan isagoo qur-aanku rumaynaya oo waafaqsan limaa bayna yadayhi kitaabadii ka horreeyey wahudan hanuun buu qur-aanku yahay وبشرى بشارنا وحو يahay quraanku iyo khayr loo sheego lilmu'miniina dadka ilaahay rumeeyay man kaana caduwan lillaah qofka ama ummadda ilaahay la colaatamaysa wa malaa'ikatihi iyo malaa'igtiisa la colaatamaysa wa rusulihi ilaahay rusushiisa la colaatamaya wa jibriila wa miikaala labadaa malag la colaatamaya malaa'igta u fadli badan fa ina allaaha ilaahay caduwan col buu isna la yahayo waa la dagaal buu kula jiraa lilkaafiriina gaalada ah noocaasa aayaadkani waxay ku soo degeenoo sababtooda ay ahayd nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa uu yimi nin cabdillaahi ibnu salaam la odhan jiray oo culimmadii yahuudda ka mid ahaa waraysi buu la yeeshay rasuulku sala allahu calayhi wasalam waraysigii su-aaluu ku weydiiyeyoo ay ka mid ahayd aakhiro ahlu jannaha markuu ilaahay sooriyeynayo maxay sooriyadoodu noqonaysa wuu ka jawaabay rasuulku sala allahu calayhi wasalam waa ziyaadatu kabadi lxuut buui baalka nibiriga la ydhaa weyn beerkiisa intaa lulaydee saafan oo aada u macaan ilmuhu muxuu ugu egaadaa marna aabbaha marna hooyada tiina nebiguu ka jawaabay calayhi salaatu wasalaam su-aalihii markii uu sheegay nebigu ayaa wuxuu ihi su-aalahan waxaaba goor dhoweydii sheegay malakuljibriil kaahay nagu soo qaadin buuhi waa cadowga yuhuudda colaad iyo dagaal iyo rogmad iyo balaayu la yimaadaa riwaaya saasay tilmaamaysa adigu markii dambe asxaabigu noqdaa wuu islaamay nin caalimo qiimo badan buu ahaa riwaaya kalena waxay sheegaysaa koox wadaadahay inay u yimaadeen oo su-aalaha nebiga ay weydiiyeen su-aalahay markaa ku jirtay bal intaa kale nooga jawaabtay oo dee nebi unbaa garta arrimahaasi laakiin keebaa rafiiq tihiin oo kuu yimaada malaa'igta markuu malakuljibriil bay dhahan haddayna kala dhaqaaji kol haddaad kaaba sheegtay waa ka keliyahay yuhuudda la cola miikaa'il iyo haddaad odhan lahayd baad dhaami lahayd sababta aayadda ku soo degtay waa taa guud ahaanba ilaahay wuxuu tilmaamayaa rabbi iyo awliyadiisa rumaysay inaanay kala hadhayn ilaahay malaa'igtiisa rusushiisa way wada socdaan ma suuroobaysa inuu qofku idhaahdo ilaahayna waan rumaysanay awliyadiisana waan la colaatamaya ilaahay dagaal buu ka xigaa xadiid alqudsiga wuxuu ahaa man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb calaa macna alxadiid weli aan leeyahay qofka la colaatama aniguna dagaal baan ogeysiiyey buu lahay waxaa markaa halkan aynu ka faa'idaysanaynaa qofku cadaawadda noocan ah inuu ku gaaloobayo sida aayaddaba ilaahay uu ku sheegay fa ina allaha caduwun lilkaafiriin fa ina allaha caduwun lilkaafiriin aflagaado ayay ku mutaysteen iyo colaaday caddaysteen marka cayda la caayo ilaahay rusushiisa malaa'igta diinta isku liis buu qofku ayuu ku gelayaa inuu ku gaaloobo marka cayda malaa'igtuna
وإلهي الرسول كل عايم يدنا ودقنتاه markaasaa ilaahay uu fariintan haddaba nimankii gaarsii waxaasi ka soo yeedheen waxaa tidhaa qofka jibriil cadow ah malagaa malaa'igta u fadli badan oo howlo badan qaabilsanoo safiirka u dhaxeeya ilaahay iyo rusushuhaa waxyiga keena malagani qiimihiis mid la colaadiyaba maahae qur'aankii aadka u fadliga badnaa buu nazalahu calaa qalbig qalbigaagu ku soo deji qalbiga waxaa loo sheegayaa wixii safmar kugu ahina dhaguhu kaaga dhacaa wixii ku biyo dhigaya kugu degaana qalbigu galaa innagu waxaynu idhaahnaa waxaa isaga laabta weli umaad sii daynin laabta weli umaad sii dayn baynu idhaha markaad aragto qofku isagoo jeedjeesanaya wixii aad u sheegtay safmar buu kugu yahay markaa kolka laabta loo sii daayo waa markuu qalbiga galo idanka alle labuu noqdaa alidnu alkowni waalidnu sharci biidn illaah ilaahay idankiisa waa ogolaansho ilaahay oo qadariya waa wuxuu qadaro laba arrimood buu kaasi leeyahayoo idankaa qadariga ama kownigii ma baaqdo wax ilaahay uu doonayo waxaanu doonayn labadaba wuu noqdaa oo dee waa wixii shar iyo khayrba wuu noqdaa alidnu sharci ogolaanshaha ilaahay uu ogolaade waa ka uu masale ahaan dadkan amruu yidhi fuliya marka isagu wuxuu jecel yahay unbuu noqdaa walaa yardaa licibaadihi lkufr waanu baaqan karaayoo dee dadkii la idmeen la amray way iska dayn karaa oo ay ka bixi karaan marka farqigaasaa udhexeeya labadabana halka uu noqonaya ilaahay baa qadaray iyo ilaahay baa amray qur-aankuna wax laga eeg sheegta maahee musadiqan limaa bayna yadayhi wahudan wabushraa lilmu'miniin waxaasoo wanaagu leeyahy kuma marmarsoonayaan kitaabka iyagii khilaafsan yihin usuusha iyo waxay sheegayaan oo dhan waxayguu isla waafaqsan yihin kitaabka iyagiibu khilaafsan yihin kuma doodi karaan dee hanuun iyo bushaarana wuxuu yahay dadkii iimaanle rumayna ila kii kale maba arkee marka waxyigaasuu keenay malagu qiimaha badan waa malaga sidaa u qiimaha badan cidda la colaatantay waa cid xun garta halkaa guud ahaanbana ilaahay wuxuu tilmaamay inaanay ilaahay iyo awliyadiisu kala helaynoo ilaahay waxa uu xusay cidda la colaatantay ilaahay malaa'igtiisa rusushiisa iyo gaar ahaan labadaa malaga jibriil iyo mikaa'iil fa ina allaha caduwun lilkaafiriin saa ku ogaada malaa'igta cidda la dagaalamaysa ilaahayna waa la dagaalamaya miikaal iyo mikaa'iil labada way jiraan mikaa'iil markaa isaguna wuxuu qaabilsan yahay madarka iyo nabaadka iyo howlahaasaa ilaahay u diray aayaddu waxay noo tilmaamaysaa laba meelood baa ismi daahiri uu yimi meeshii damiirku geli lahaa oo fa innahu caduwun lahum baa ku fillay allaha lafduljalaalahaasi halkuu yimid damiir baa dhici kari lahaa alkaafiriina halkay dhacdayna damiir baa dhici kari lahaa balaaqa ahaan haddii meel ismi daahiri geli kari lahaa ismi damiira ismi daahira meeshii lasoo dhigo latiifaa jirta kolley faa'iidun baa jirta marka macnaheedu waxa weeyaan ilaahii weynaa ayaa kuwan la colaatamaya waa mid iyaga laftigooduna colaadda way ku gaaloobeen oo ismigan alkaafiriin wuxuu tilmaamayaa oo go-aan in lagu bixiyey qofka ilaahay iyo malaa'igtiisa iyo rususha la colaatamay inuu gaal yahay walaqad anzalnaa dhabnime waxaanu soo dejinnay ilayka adiga nebi maxamedow aayaatin bayinaat aayada cadcad wamaa yakfuru bihaa aayadaha ma diidayo kama gaaloobayo ila alfaasiquun kuwa alle ka fogaadee ka fallaagoobay ee ilaahay ku gacan saydhunba aayadaha diida awa kullamaa caahaduu ma mar kasta oo ay ballan qaadaan cahdan mar kastay ballan galaan nabada waxa ballankii tuuraya fariiqun minhum qayb ka mida yuhuudda bal akaruhum laa yuuminuun intooda badani maba rumaystaba wixii ilaahay ay la galeen oo ma fulinayaan walamaa jaaءahum rasuulu markii uu yimi rasuul min cindi illaah ilaahay agtiisa ka yimi ilaahay baa soo diray waa nebi moxamed calayhi الsalaatu wasalaam musadiqun limaa macahu kitaabka ay haystaanna ma diidana nebigu ee uu rumaynaya markii kitaabka ay rasuulkaasi yimaadeen nabada waxay tuureen fariiqun qolo waa intoodii badayde min aladiina uutuu lkitaab
kuwii kitaabka la siiyey kitaabkii towraad la siiyey waxay tuureen kitaab allah ilaahay kitaabkiisii bay tuureen waraa'a duhuurihim dhabarkooday ka tuureen xagga dambe kaannahum laa yaclamuuna waxaa la moodaa inaanay garanayn waa ceebihii yuhuudda ceebahooda waxaa ka mid a cahdi la-aan wacad ma leh ballan yuhuudi ha ugu talagelin waayo ilaahay baa warbixintan ina siiyey rabbi subxaana wa tacaala dadka waxaa qanciya aayaadka quluubtooda qanciya oo jaheeya oo soo joojiya aayaduna waa saddex qaybood alaayaat altanziiliya walaayaat altakwiiniya wa aayaat almucjizaat aayaatun hiya almucjizaat aayadaha dee caalamkan ka muuqanayo qofku dee uu akhrin karaa in badan buu qur-aankuna inoo sharxaa awoodihii ilaahay baad halkaa ka arkaysaa caalamka iyo aayaad tanziilihi oo dee kuwan kutubta inoogu yaalla iminka aynu akhriyayno ee dhaqan la doonaya inuu dadka dhaqankooda ay saxaan oo lagu dhaqmo iyo aayaadka mucjisaadka nebiyadu sitaan isaynu soo sharxaynay nebiyada ku qancinaya dadka inay yihiin rasuulla ilaahay saddexdiiba nebigu wuu la yimi laakiin mar walba qofka alle ka fogaaday waxaasi uma muuqdaan qofku hadduu ilaahay ka fogaado aayad cirka iyo mid dhulka iyo mid kitaaba midna uma muuqdaan aayadaha caalamkana ma akhriyo kuwa kitaabkana ma akhriyo wuu indhalaaye shaydaan baa indhasaabay kaasi waxa weeye diin la-aan ugu soo hagaag dadka noocaas towraadina may anficin kana mu anficin cahdigii baa ilaahay uu ka hadlayo mar kasta oo cahdi laga qaado kullamaa tufiidu takraar soo noqnoqod bay faa'iideynaysaa mar kastoo shardiga la helo jawaabkana waa la helaya waxa weeye dadka noocan waa caadaystayaal cahdi la-aanta way caadaysteen kullamaa mar kastay ballan galaan way ka baxeen intoodii badayda imaan ma leh rasuulkii wuu yimi walamaa jaahum rasuulu min cindi illaahi musadiqun limaa macahu waa rasuul baa u yimi rasuulku xaguu ka yimi waa mid isqoraba carabta dhexdoodu ka soo kacay min cindi illaah waa ilaahay agtiisa ilaahay weynaa iyaga abuuray amrayay agtiisuu ka yimi in la ixtiraamo oo la rumeeyo la soo dhoweeyaa buu istaahilaa rasuulkaas rasuulka miyaa lagu marmarsoon karaa diinta iyadii buu laabay oo uhi meeshaa ka baxdo maya markii loo keenay towraad wuxuu ihi ilaahay ku soo dejiyeyna waa rumaysta kitaabka towraad oo adigana waa rumaysta wuu ka qaaday ninkii siday miis buu dhigu dul saaray nebigu isagoo ixtiraamaya calayhi salaatu wasalaam iyadoo weliba waxyaabo la bedbedelay ku jiraan nusadiqu limaa maca kuwaas waxay tuureen kitaabkii ilaahay kuwii kitaabka la siiyebaa kitaabkii ilaahay tuuray eeg laba jeer buu ereyga kitaab soo noqday nabada fariiqu min aladiina uutuu lkitaaba kitaab allah horta cahdigii way tuureen kitaabkiina way tuureen bal adigu kitaab xoor iyo loox tuur wuxuu ka aqbalayo iyo waxaad kaga dayanaysa sheeg kitaab allaahida hore waxay uutul kitaaba waxay sheegaysaa kitaab baa la siiyey waa towraad kitaab allaahidan dambena waxay sheegaysaa qur-aanka markuu rasuulkii yimid kitaabkii ula yimid nabada fariiqu min aladiina uutuu lkitaaba kuwii kitaabka la siiyey qayb ka midii waxay tuureen kitaab allah kitaabkii hore la siiyey bay hayaan may ku dhaqmin kitaabkii dambe la siiyuu nebigu keenayna way tuureen kumay dhaqmin bilaa kitaab kadeedna wuxuu u dhammaaday qof bilaa kitaab ah siday u tuureen baa markaa isweydiin leh qur-aankeenna goormay qaadeenoo dabada ka tuurtuureen lama arage iyagoo kitaabba kuuskuusan intay qaadeenoo dee qoran kitaabka ma qornayn xagga dambe ka tuuray lama sheegin waxay u taagantao la isku waafaqsanayay tahay ku dhaqan la-aan waanay ku dhaqmin haddii aanad waxyiga ku dhaqminna waa adigoo tuuroo kale waayo waxaa loo keenay inuu nolosheenna hogaaniyo saxo mar haddaanad kuba dhaqminba waa adigoo intood qaaday tuuroo kale maad ixtiraamin maad karaamayn xikmaddii loo keenay maad garanin idan waa tuuritaanku waa caynkaa kitaab allah waxaa kaloo ilaahay uu xusay waraa'a duhuurihim dhabarkooda haddii shayga xaggaa hore aad ku tuurto waxaa laga yaabaa inuu qofku intuu isqanciyo horay ka sii qaato maskaxda fikirkeedu u degdegaa iminka waxbaad halkaa hore ku tuurto intaad laba tallaabo qaadin baa laga yaabaa inaad tilaabo wanaagsan iska qaado laakiin tawalligii iyo icraabka jeedsashada aad jeedsatay waa mid dhaba wixii aad xagga dambe ka tuurto laguma noqonayo u fikriba mayse
xigmadda ku jirta wax weeye tuuritaankooduna mid weyn buu ah rajo la'aana soo noqon la'aana kaanahum laa yaclamuuna way sii adkaynaysaa waxaanad moodaaba inaanay garanaynba waxay aayaddu kuu sheegaysaa qofka wax garanaya iyo ka aan garanaya inaanay isku canaanahayn nimankani way garanayeen waanay tuureen dee la mid maaha qofka jaahilka ah ee tuuray kaanahum laa yaclamuuna macnahaasay dhabantay sheegaysa jaahil la mid maaha nimanka waa niman aqoon u leh iyagoo aqoon lobe ayay loox tuureen kitaab xoor ayaa ku dhacay nasiib daro culimada qaar ka mida waxay ku macnaynayaan labadan kitaabee la soo celceliya waa towraad qayb ka mida yuhuuddu waa wadaadadii waxay tuureen aladiina uutuu lkitaaba kuwii kitaabka la siiyey wadaadada ahaa kitaaballaahi bay tuureenoo towraada labada jeerba kitaabkii la siiyey kumay dhaqmin un weeye jawaabta kii dambena kumay dhaqmin kitaab la-aan ugu soo hagaag yuhuudda idan sidaa ilaahayba caddeeyey hunaaka madaahir cadaawat اlyahuud lilmu'miniin qur-aanku wuxuu inoo soo bandhigayaa marba soo celcelinaya ila wuxuu ilaahay soo celcelinaya shayga haddii lagugu celiyay la qabso weeye oo ha kugu dego oo maa takarara taqarara baynu ku celcelinay shayga haddii lagu celceliyo wuu kugu sugmaa intee aayadooda iswada shabahaysaa soo noqnoqonaya marka madaahirka lagu tilmaamaya muuqaalada ay leedahay cadaawadda yuhuudda waxaa ka mid a takdiib اlambiyaa ayaa aayadaha marka beeninta ay nebiyada beeniyeen ayaa ilaahay uu soo celcelinaya waynagaa soo arkayne afakulamaa jaaءakum rasuulu bima laa tahwa anfusukum fariiqa kadabtum wafariiqa taqtuluun waxaa aayadu ayna barayaanoo madaahirta cadaawadda ka mida muuqanaysa xasad اlmu'miniin calaa maa yanzil اllahu calayh ilaahay dadka rumeeye wixii uu siiyey way ku xaasidayaan وما أقول ما يود الذين كفروا من أهل الكتاب ولا المشركين أن ينزل عليكم من خير من ربكم إلهي وخيره كيم حقيس إن أمرنا بهشان ما تشعل خير الدنيا ما تشعل خير آخرة إذا لما تشعل وحر مرة إذا لما تشعل وحي تشعله إني كهميان ردة المؤمنين إن الدين الآن كل عام تتك الشهادنية تاسنا بيقول ذلك ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا من عند أنفسهم إن قال لما بحضانه دين تاني لهاي ودي كده يقل لا ديرتين تورتان بيتشعلي حد والبا وعصر لقوم كوري مناصرة أعداء المؤمنين رقم ذي كم تهاي أديدت كمؤمنين تأ شهادنا يقراء إسلايا يقوي يقرب تاجين ما كاسي كتاب هذا أما يقول هاني أما ملحد هذا أما نصاري هذا نصراني هذا نوع دون يقال هذا قال كيا ميل والبوي كسوت شيء هذا ماشي مسلم لقول لا يبا هو بكينا ولا برتاجيهين خبرادينا ولا برتاجيهين ضد كي مؤامراتك ومظاهر عداوة هذا كمت وبيصير دافع عداوة قلبي بيلاد أو قول بيلاد أو قعم بيلاد marka qalbiga qowlkii cadaawadu soo dhaaftay gacan bay tagtay quraanku wuxuu ku eedeeyay ku soo celiyay aayada dhowra dilka nabiyada laqad sami'a Allahu qawla alladhina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya sanaktubu ma qalu wa qatlahum al-anbiya hada ladoodan qoraya abu ilaahi nabiyada dileena way qoray qatlu al-amirina bil ma'ruf cid kasto nabiga wakiilka ah oo wanaag faraysana كو ويلينجرين ويقتلون النبيين بغير حق ويقتلون الذين يأمرون بالقسط فبشرهم بعذاب أليم نبي يدي بيلاين ددكي وناق فرعية كويل وركداية ينوي الراعيين مركا وقف وناق شيء إنه يهودي سودا وياها وتلقلين مؤمنين تا أما ددك أشهاته ورنبا تلك سيولة تاقين قتل أصحاب الأخدود النار ذات الوقود أصحاب الأخدود رجل لين يقوم بها marka kullu hadi waxa weeye madaahirka cadaawada yahuudda ilaa quraanku sawirayo inagu ma inaan oranin laakiin ilaahi subhanahu wa ta'ala inaga ina abuuray iyagana abuuray adduunka xagga hore iyo xagga dambe iyo had walba ogsoona quluubta adoomaha ka soo warbixinaya ayaa warbixinta ay nasiiyay wana biya kama dhibcaan wana ta ilaahay laga rumaysanaya la qaadanaya subhanahu wa ta'ala quraankuna waa mid mucjiso mar walba lagu dhaqmayo lagu amal falayo duugoobayn
والله سبحانه وتعالى أعلم. يا منزل الآيات والفرقان بيني وبينك حرمة القرآن اشرح به صدري لمعرفة الهدى واعصم به قلبي من الشيطان